gudoomiyaha gobolka Soole Cabdiqani Maxamuud Jire oo weheliyaha mas-uuliyiinta degmada Kalabeer ee dhagax dhigay ceel riig oo lagu qodayo deegaanka Xirxid ee gobolka Sool. ceelkan ay hirgelinaysa wasaaradda biyaha oo kaashanaysa dowladda Turkiga. waxaan halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaladka deegaankaasi oo ka mahadceliyey dhagax dhiga ceelkaasi. aanu joognaa degmada Xirxid, waxaan nala joogaa bara saabkii gobolka Sool oo in badan u halgamay ee gobolka Sool iyo inta hoos yimaada iyo Soomaaliland oo dhan. waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaanu joognaa tuulada Xirxid, meeshii biyaha laga helay ee laga baadhay sida odayaashiga horeeyaba sheegeen. tuuladu haddaan ka warbixino iska warbixino xaaladeeda, waa meel hawda oo oomana ah. jiilaal walba biyo la-aan baa ka dhacda, aad iyo aad baa loogu sigtaa. ceelka ayaa heel baa ugu dhowo, isna dixda weeyo baabuurtu waa ma marta. inta badan biyo la-aanta awoodeed Turkiga waxaan uga mahad celinaynaa sida uu xaaladayada iyo cabatinka iyaga uu u soo fuliyey markiiba uu noogu soo jawaabay. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaanu joognaa tuulada Xirxid, waxaanu joognaa meeshii laga helay biyaha ee joolajiintu ay ka heleen. baanu haddeer taaganahay. waxaanu u mahadinayn oo xamdunaqaynaa dowladda Turkiga ee noo keentay, noogu deeqday riigan biyaha dhulka laga soo saarayo biyaha. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka Sool oo uu Cabdiqani Jiire Carab uu nagala joogo bare saabka, hadiiba idin kale yahay gobolka. kadibna odayaashii baan la kulanay deegaanka, waxay noo sheegeen sida qorshuhu ahaa in riigii dhume soo dhammaaday. horta riiga dhumay ilaahay mahadii, muddo dheer ba haddii la qoday laba bilood ee dheeraada wuuna dhammaaday biyihiina soo tuuray. runtii wax deegaanka dhan ku manafacaadayo, waxaan rabnaa inaanu ilaashanno wanaagiisa. haddii aan dhumay nabadgelyo ahayna, riigaas kama qodmeen. reer Xirxid haddaad maanta naga codsateen inaanu dowladdiida ka gaadhsiino in riigaasi marka uu dhume soo dhameeyo oo Xirxid yimaado, waa idinka gaadhsiinayna. midna waa idin sheegay dowladda awalba idinka idin maqnayd. haddii la idinku yidhi war kale waxba kama jiraan warkaas, waa been. wasiirka biyaha waxaa markhaati ka ahay maalintii dhume la bilaabayey oo ceelka la bilaabayey dhumay, energy badan iyo waqti badan buu geliyey. sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jir ayaa kormeeray ceel riiga oo laga hirgeliyey deegaanka dhumay. aan soo booqanay annagoo kormeerna ku samarnay Xirxid riigii dhumay. sida aad indhihiina ku muuqata, guulba laga gaadhay riigaas, waana biyihiina uu keenay muddo yar oo runtii haddeer waxaa ku socda kaysinkiiba ku socda. waxa u hadhay waa habeen dambe. marka riigaasi ilaa habeen dambe intaas ku dhammaato, sidii sharciga waxay wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 24 saacadood ayaa tijaabada ku soconaysa oo biyaha duulinaya. si engineers noo sheegeen 24 saacadood waxaa la rabaa inuu biyo wanaagsan oo muhiima soo saaro. arrinta waa lagu guuleystay. halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ugana mahad celinayaa cid kastoo kasoo shaqeysay, gaar ahaan hay-adaha Turkiga ah ee riigan ku caawiyey Soomaaliland. cabdiraxmaan cali ducaale, sumnews tv, laascaanood.